magaalada muqdisho waxaa ku shiray abgaal ayaa ku shiray sida aan live daraad idinkugu sheegnay abgaal way ka soo horjeedaan xasan sheekh maxamuud sababtoo ah albaabada ayuu ka xidhay iyada imaamkooga waad dhegaysateen codkii hore abgaal waxay taagan yihiin guddoonka gobolka banaadir oo u dhashay daa'uud wacbuudhan haddii aad bedeshid waa inaad ku bedeshaa galmaax yuunis xasan sheekh maxamuud waxa uu doonayaa nin ay dhahaan madaale oo u dhashay wacbuudhan inuu ku bedelo waa wacbuudhan waa da'uud waa isaaq da'uud waa qubays calooley waaye ninkaasi waa nin habargidir la shaqaysta sida xasan sheekh maxamuud uu ula shaqaysto oo kale haddaba ninkan cumar finish ay leeyihiinna isagana waa wacbuudhan waa da'uud laakiin daa'uud waxa uu ka sii yahay ma arkaysa qolyaha loo yaqaano dhegbil calooley ayuu ka sii yahay dhegbil calooley iyo qubays calooleyna waxaa laandheeraysan oo tiro badan dhegbil calooley oo jufada cumar finish uu ka dhashay iyadoo madaale iyo muuse suudi yalaxow ay wada yihiin qubays da'uud isku qaanad ay galaan si hoose haddaba nimankan la leeyahay galmaax yuunis waxay rabaan nin ay dhahaan muunga in ay guddoomiyaha gobolka ka dhigtaan banaadir muungaabna waa nin u dhashay galmaax yuunis weeye isaga iyo nuur cabde ra-iisul wasaarihii hore ayaa isku qaanad ah muungaab waa ninka taagan habargidir waa dawaco baahan oo haraadan waa ninka xeryaha dowladda inta badan soo celiyey hadda ka hor oo ka guuriyey dadka xarumaha dowladda degan xasan shiikhna haddii ragga haysta habargidir muungaab ma ogola muungaab in guddoonka gobolka banaadir laga dhigo ma ogola muungaab wuxuu taagay nimankan gobollada dhexe ka yimaadeen guryooda aadaan marka galmaax yuunis waxay leeyihiin annagu gobolka annaga waa inaan noqonnaa nat habargidir qof ay wadatay inna looga dhigo sidoo kale nimanka daa'uud kale leeyahay waxay caawiyeen galmaax bay caawiyeen waxayna ku caawiyeen iyagu waxay u badnaayeen run nirgood iyo gobolka shabeellaad aaggaasi dhexe laakiin si ma arkayse gobollada dhexe dad ka yimaadeen markay xamar yimaadeen aanay gacanta ugu dhigin saldanadooda sidaasay isu garabsadaan daa'uud iyo galmaax galmaaxuna waa afar sidaad og tihiin waa mataan cabdulle reer mataan waa taqaanaan xaadoole ayaa ka dhashay oo hadda xildhibaan inuu noqday aan rajaynayo waxaa ma arkaysa macnihi ay kala yihiin ma arkaysa qolyaha loo yaqaano celi cabdulle galmaax adigu waa afar reer mataanku macni waxaan dhihi lahaa galmaaxu afartaasi wacbuudhan oo dhanna saddex waay waxaa la yidhaahdaa galmaax daanweyne wacbuudhana lah galmaax daanweyne wacbuudhan qolyahana waxaa lahaa daa'uudka daa'uud niman same naaga same wada same same wacbuudhana laha waxaa kaleetoo jira qolo yar sida kabaale oo kale kabaale wacbuudhan oo cabduqaadir sanka fanaankii uu ka dhashay marka saa awgeed walaalayaal macnihi abgaal sidaan idiin sheegayay albaabka laga xidhay way soo kaceen maanta shirkooda jaraa'id muqdisho waad u jeeddaan hadday fadhiyaan xasanoo waa iska kaa dhicinaynaa habargidir nooma juujuubi kadhid saasay taagan yihiin gobolladooda ha aadaan xasan sheekh maxamuud xalay toole waxaa u tegay beesha caalamka magaalada muqdisho shirkii turkiga ay ku ballansanaayeen wuxuu u baaqday beesha caalamka annagu warbaahinta sm c haddaan nahay adduunyada wayna fiirsataa go'aanna way naga qaataan shalay life waxaan idinkugu sheegnay in aaggaa basre ee gobolka shabeellaha hoose ee mailand ciidamada soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo mahad salaad ay ku dhammeeyeen oy dhabarka ka toogteen saraakiil iyo ma arkayse xaawo cabdi gawaadhi lagu gubay shabaabku ay gubeen askari la qalqalay arrinkaasoo shacabka soomaaliyeed laga qariyey saasaan sheegnay laakiin markaan annagu sheegnay iyagu way qariyeen ma ogtahay
دمر قشاش بيش عالم كحلنا وين في صدين حلي وقتاجين وحلوجود حسن شيقو سراكيشي ناتي توبرتي عيدا كي نقالها عن كل دبلي عيدا كي أكل شكي نبر كاتو جن إنسان وعيدا ما دي بصرة إذا كهاد نبر كاتوتي كلا شكي يورير وهم يدقع هي عيدا ما دي جلسين مركز سياسة درعدة دولة ما دي الصومالية بربورين إنسان أهول بدن عن كصومر ناي سيستم كيد نما ساوجد ما هاد صلاة مشك قلب ليه نين الشباب إلو أهادو معنيه تليها النساء هاد عيلة كوه اللينا يبوا الشباب شباب أنا تليه النساء بديتي حسن شيخ محمود ما معنيه نبا هايستا ما كقادي كرا وسؤال استجاب يكل وها يستا وجريناي بيش عالم كوه إذا ما هاد صلاة دارا كقادي جعنا النساء أديك نفسد هذا الشباب إنا طيبا مخورينا حسن شيخو يقول تركي كنا اي تاغيهين اذير اسي سو عبدين اما مصر اياد وضان ايسا انه يوحا ويد قبلات الصوماليا اقورينا سلكا ميغانينا اما انه سيستم كنا سو راع ايسا اتوبيانا ايان دويد واي هذا الشيء لكن توكادان اني دارادو حنكوشاق اتوبيا رئيس الوزارو تليفون وصوب دري حسن شيخ محمود وحو يري اسي سو عبدين اما مصر اتكاه ريسا اما ورع ايسا داقال توسا اما سيستم كوريا فرماجا اياد راع ايسا isa sifay isa soo cabday saas ayaa lagu dhahay baan ku dhahay waa tii la yiri lafta gareen degdeg u leeshi hadii systemka masar aad ka baxaysidki hore aad raacsan tahay waa tan lafta gareen sabeen hal iga xiro 3 milyan macnaheeda ayaa diiba lafta gareen hal ila kulashiyo dhahaya waa tan life idin kugu sheegay isagoo masarna hoosta ku wada laakiin ethiopia isa soo cabday bay dhahday markaan idin dhahay qoraal bay soo saareen oo dawliya of ingriisa Ethiopia waxay tiray xaq siyaasadeen oo dhan waxaan u soo jeedinay magaalada Muqdisho xukuumadda fadhida ee Damal Qushaash Xasan Sheekh oo hoggaaminayay Xasan Sheekh Daris Wanaagi system kii wanaagsana heshiiska hore ee farmaajo aan ku wada dhaqmaynay wada noolaansho haduu san ogolayn hadaan ogolayn is cadde hadaan ogashayna is soo cadde Xasan Sheekh oo sidaan ma shaqeynayso hanjabaad culus ayay u soo direen baraa bulshada waa ka arkaysiin maxay waxay ka dhigan tahay warkaan idiin sheegay inuu xaqiiqo yahay xasan inuu soo cadeeyo waaye xaaladda markay sidaa tahay wasiirka gaashaandiga federaalka Soomaaliyeed ninka loo yaqaan Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo u dhashay Mailand isla markaana hiraabku ay siiyeen laba nin oo laba naag oo naagna abgaal ay tahay naagna habar gudir ay tahay waxay u soo diri rabaan magaalada Waajid gobolka Bokol ee Mailand iyagoo ku shaqeysanaya ujeedada maxay tahay in ciidamo meesha uu ku ururiyo oo hawiye ay gadaal ka taageerayaan xudur golaha deegaanka loo dhisaa la leeyahay in xudurna macnaheedu iyadana lacag lagu dhiibo adduunna 2 milyan oo dollar la mashquuliyo ciidamo hoos laga aruriyo qabiilaysi la geliyo ciidamadan magaalada Baydhabo lagu soo bandhigay oo xamar laga hurdi waayay oo ay ka hurdi waayeen habar gidir siiba ay ka hurdi waayeen oo shabeelada hoose jiida hore afgooyey siinka dheer eelasha biyaha marka iyo baraawo ilaa eel guur u soo socdo isbaarooyinka cagta marin raba dadkii 30 sano ee la dilay la dhacay isbaaradii dhamaatay lafta gareen sidii uu yiri oo ay xaqiijinayaan in lafta gareen iyo digil iyo marifle rabitaankooda in ay iska dul qaadaan isbaarada lagu dhabar jabiyo oo macnihii lagu furo furin looga furo gobolka Bokol hore waxaan kugu sheegay siyaasadda dambul qashish qashush ay dajiye waxa weey gobolkan Alta Jubba Bay Gedo iyo Bokol in ay ka dhigaan furin dagaal si danahooda gobolka Shabeelaha Hoose iyo markayse danahooda kale ay u fushadeen Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe Kenya ay ugu raali gareeyaan banatan uhuru kayata meesha laga qaaday hadda ruutu uu soo baxay oo Xasan Sheekh Maxamuud aanay is arki karin oo CBB iyo nabad iyo nolol uu mahadnaqay oo ay rabaan in ruutu ay ku qanciyaan jubbooyinka haddaba qorshaha ciidamada ku soo socda afgooye ee dhulkan iyo marka iyo dhulkan iyo macnaheedu kumanaanka kun ee ciidamada shabeelada oo laga qoraayo si looga mashquuliyo digil iyo marifle oo midoobay oo israacay Bokol in loo jeediyo oo macnaheedu shabeelada oo laga jeedo isku mashquulaan qorshahaas socda iyo kuwa naagaha marka macnaheedu jaamac uu tago xudur naagaha raxweynta sheeganaya ee hiraab naagaha u ah jasiira ku jira kadibna in loo daabulo kuwa qarsoon iyo kuwa wajiyadooda aad aragteen ba qorshuhu waa sida
qorshahan waxa uu ka dambeeyay kadib markii hadda kor aan idiin sheegnay in mooda moodi iyo buurha kaba ilaa iyo leego inta u dhaxaysa ayay doonayaan sidii maxaakiimtii inay ciidamo digil iyo mariflo ah oo naagihii hiraab ah ay meesha dhigaan si baydhabo iyo mayland ay u mashquuliyaan shabeelladoosan ay u qaataan xamarna xuquuqdooda aanay u sheegan. Saas sheegiddaan idiin sheegaya waa tii Ilyaas wasiir dowlaha uu ka dhawaajiyey uu yidhi xamar macnihii buurakab ha la goosto. Jawaab culus baa la siiyey. Waxaa hadlay mayland oo isku duuban bushaare gaabay iyo maarkaysa macnihii doctor go wasiirka macnihii guriyeynta ee mayland dadaa hadlay oo dhawaaqay oo yidhi haddii aad awood leedahay beeke amyo soo qaado oo kaale car buurakaba gooso. Arrintaasi markay fashilantay marka shaxdii haddana nimankan ma haraayaan ilaa iyo futada xabadda laga geliyo. Waa nimanka taagan sagaara af carabi ku hadashay. Haddana filinkii sagaarada markuu qarxay waa nimanka taagan ma arkaysee nin baa noogu dhalay koonfurta Soomaaliya. Annaga weligeen ma joogin markaan tegi weynay nin baa uur noo qaaday wuxuu ku dhalay dhulka webiyada. Markaasi kadib intuusan dhalin fooshii oo haysaa wuxuu yidhi anigu ma dhalaayo ilaa iyo dadkaygii la ii keeno. Markaasaa la yidhi dadkaagii marka ay ku yimaadaan nimcadan ay macnihii lagu keeno markaas maa dhale haa okay dadkaagu u yeero habargidirey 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 kaalaya hadda wadaadkood u jeedaan waxaan anigu ka samaynaya maahan. Marka ma garata dhulkan markaasi annaga nin baa noogu rimay taagan yihiin. Hadda marka waxaan ka baqayaa inay dhahaan ninkii noo rimay yaa wixii rimiyey dhulkiinuu ku rimay macnihii meherkeenna hana la siiyo magteennana waxa weeye waa gobolka shabeellaha hoose inay dhahaan cabsideedu way haysaa. Marka walaalayaal qorshihii ahaa inay macnihii buurakaba iyo aaggan la gooyo sidii maxaakiinta oo kale oo baydhabo loogu mashquulo tii haddana way gubatay. Hadda marka bakool ay rabaan inay u jeediyaan annaga marka sababta facebookana loo soo weeraray sirahoodaan sheegna wayna dhibsadaan. Boqolkii milyan ee dollar oo macnihii maamul goboleedyada ay ka caroodeen oo la waayey walaalayaal warbaahinta SMC way ka daba tagtay. Boqolkii milyan saddex dalool oo laba dalool haddaysan dhammayn ama laba qaybood marka laba loo dhigo qayb ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad lacagtii bangiga adduunka waxay ku dhiibeen Al-Shabaab bay siiyeen qandaraas bay kula galeen oo waxay dhaheen maamul goboleedyada kula dagaalama oo burburiya mas-uuliyiintooda ha la gumaado madaxyada ha laga jabiyo qaraxyo raacada ha looga qaado sida galmudug oo kale wayna ku socotaa oo Saleemaan waa la laynaya sida murusade oo kale oo taageersan guddoomiyaha baarlamaanka inuu rajaynayo aan rajaynayo galmudug sida maamulka Mayland oo baraawo shalayba la qirxiyey oo waafo hore loo diray. Marka boqolkii milyan ee dollar in jayta iyo xawaadle lagu laynayo boqolkii milyan ee dollar oo macnihii la waayey waxa weeye qaybna way cuneen qaybna Shabaab bay heshiis kula galeen maamul goboleedyada waa tii lacagta laga gooyey xaggee martay baad isweydiinayseen. Laakiin hadda waad ogtihin lacagta waxay siiyeen Mahad Salaad iyo Damal Qushaash iyo Xasan Sheekh Shabaab ay gacanta u geliyeen si maamul goboleedyadan iyaga ka soo horjeeda macnihii ay u kala cararaan qarax iyo dil iyo fig iyo madax gooyo macnihii raaxada looga qaado. Shabaab baa layidhi shaqaysta diintii fircooniya ku dhaq lacagta meeshay martay waad ogtahay. Puntland wasiirka ganacsiga ee maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland qoraal uu soo saaray uu dhawaaqay wuxuu yidhi ma arkaysee wasaaradda ganacsiga federaalka Soomaaliyeed go'aanka ay soo saartay waan qaadacsannahay waan ka soo horjeedaa ma ogolin. Muxuu yahay go'aankaasi? Waxa weeye idinka ayaa baarayaan idin dirayna awal maamul goboleedyada wasaaradda maaliyadda ay xiriirka u jareen haddana wasaaradda ganacsiga ayay markaysay Puntland ay ku orinaysaa noobay leedahay ma ogolaanayno waxaan qaada karna maan. Marka walaalayaal ciyaarta meeshaasay maraysaa. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan idiin sheego lacagtii ee markaysay boqolka milyan ahayd maamul goboleedyada in lagu jajabiyo Shabaab ay siiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yiraahdo Mahad Salaad iyaga oo macnihii ugu talagalay maamul goboleedyada qoor in la dilo lafta gareen in la dilo in ma arkaysa mas-uuliyiinta wasiirada saraakiisha eber laga dhigo. Haddaba nimankan habargidir oo macnihii iyaga afkooda ka cadaynaya hadda macnihii in nin uu u rimay ninkii u rimay uu koonfurta tegay sidaa uu ugu dhalay ay ku tageen marna ay leeyihiin xuquuqdayadaan rabnaa dhulkan waa leenahay
ninkaasi rimay markuu rimayay inta ka joogtay marka ayaan maanta eegaynaa bal dadkan dhulka inaysan deganayn ninkaasi waan rimay dhahaayo koonfurta soomaaliyan ku rimay saasay habargudi ku timaaday dhahaayo wadaadkooda waxaan rabnaa marka yaa ka deganaa ma arkaysay dowladdii siyaad barre qolyaha habargudid bal soomaaliya ay wax fiiriya waayaan kow marka cadday inta qoys ee habargudid ka deganayd xilligii siyaad barre siyaad barre ka horna dhulkan wuu jiray dad baa deganaa ogow laakiin siyaad barradii oo soomaali oo dhan macnihii ha noolaata la yidhi oo dadka macnihii lasoo ururinayay oo dadkan koonfurta soomaaliya abaaraha dadka markay helaan lagu quudinayay bal soomaaliya uu qoro qalinkii buugga kow anigu waxaan hayaa lix boysaan hayaa marko siyaad barre oo joog ka hor maba jooginba iyaga ka hor waxa weeye waa marka ay rimaayeen oo nin u rimaayay ay soo diraayeen kow reer caruush oo heber eji ah cayn heber eji ah cabdinaasir caruush soo ma taqaani aabahood waa hal famil oo deganaa xaafadda sheekh abroone laanta howlwadaag degmada marka xarunta gobolka shabeellaha hoose ee maylan dekadda leh qoyskaas kowde labo reer kala fogay oo iyaguna sacad ahaa oo deganaa xaafadda buulajaan ee laanta horseed dhulka miyaa ma been baan ka sheegaya soo odayaashii ma joogaan waxaan sheegaayo waa la xisaabtamaya adeer ninka raxaweyn ee dhuusamareeb degan goortii ugu horreysay uu degay waa la sheegaa ha waayahay saddex reer aadan muuse oo isaguna cabsiye cayr ah oo cabduqaasim salaad xasan salaad booy laftuu ka dhashay ah waxaa weeye hal qoysay ahaayeen xaafadda sheekh abroone laanta halwadaag ayay ka deganaayeen oo lagu soo dhoweeyey afar reer axmed salaad oo deganaa xaafadda sheekh abroone laanta halwadaag soomaaliya ayaa beenin kara waayahay shan qoyska shanaad ee habargudi ka deganaa marka dowladdii siyaad barre ka hor mabad joogine intaysan rimin reer caliyare oo iyaguna sacad ah oo deganaa xaafadda sheekh abroone laanta halwadaag lix reer shariifow oo deganaa xaafadda ceelbashiirow laanta halwadaag walaalayaalow lixdan qoys ayaa dowladdii siyaad barre naloo keenay annaga ka hor habargidir ma joogin marko waa degmada marka ma joogin mana jirin mana u dhalanin dadkan maanta dhahaya dhulka waan leenahay oo macnihii qarniyaan joognay marna dhahaya annaga nin baa noogu rimay markii ugu horreysay waayahay dadkii odayaashii way joogaan reer markadii hore way joogaan shanta qaaradood bay iga fiirsanayaan marka waxaa degan biyamaal 12 koofi digir iyo merifle ayaa degan eh walaalayaalow ma arkaysee habargudid lixdan qoys oo soomaaliya ha noolaato bal walaalkaa qarsin sii oo cunto sii abaar baa gashay marka la dhahay ka hor habargudid marka intaan macnihii dowladdii siyaad bare intaan qofaan ahayn oo joogay ma jiraa soomaaliya macnihii islaamka islaamnimada ma ogtahay run waay hadda macnihii galmudug waa la garanayaa dadka raxaweynta goortii ugu horreysay gaalkacyo ay tageen xataa macalin dugsibaa ku tago ganacsiga ku tago waa la garanayaa marka macnihii marka lixdan qoys oo habargidiraan haynaa oo dowladdii siyaad bare naloo keenay oo macnihii baahi soo gashay oo rafaad soo galay hadda ma fahmaysaa waxaan kale oo dhan maba naqaanba waxaan kale oo dhan shaqo kuma leh marka meesha ay ka soo geli karaan meesha ay ka yeelan karaan sida ay u yeelan karaan maxay tahay kubaddan oo dhan abgaal marka laga yimaado abgaal xaggiis ka dhig habar gidir waa abgaalkii hadda waayo ku baryay habar gidir cidda fahmi kadhaa waxaa weeye abgaal waa waxaan dhihi lahaa murusade iyo qolyaha loo yaqaano murusade kow iyo qolyaha loo yaqaano xawaadlo waa annaga mar walba saasaan sheegna gabar murusado ah annaga waxaan dhahayna murusada lala dilaya gabar murusadaa hadlaysa maxay leedahay salaanta intay kuu shee wejiga habarta waatana haddaad toban marad igu dhaartay maqushoomi maamuu soo socday markuu lafta garan xoreeyaan imaanaya anigoo daanseynaya oo saas leh oo saas u laafiyoonaya oo daanseynayan imaanaya saas anoo leh ciidankay muruqooda ku seexana tuute iyo waakaas saxi tuute iyo waakaas aniga ma dhigo tuuta yaa loo dhaarana islaanta meeqa marxaar bay imaan kartaa adoo noolaa ku duugeyna gabdhihii ayga fuusheen waana baabi'iseen waana halaagteen kuwaydaaba lii bixiya aniga lix saaca maalkayga la dhacaya islaantan curud hawiye iyo waxaa leedihin hawiyenimo inay shaqaynayn naagta way idiin sheegaysaa dootolkay hilmaamay karan hadday hilmaameen lix saac maalmeed ee magaalaas muqdisho dadkay ku balanbalaayeen ilaahay naftay gashaa ku dhaartay wiilasa yaroo dhalinyarada waxaan ku aruurinaya guryaha beelaha jareer weyne dariska aan dhahayna jiimbaarta hoosta ka geliya yaa nalaga dilina waa soo marnay magaalada muqdisho naagtaa kama dhaadhicinaysa
ان يكون هناك من يمكن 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 صاحب ما هو بترتيب على يجي سيبه هيا وهاك صاحب حرب بس كارل سيد لوجو دعانا دان نينكو هاك صاحب هاي سد حب بقوله كنا فر بقوله كن بولير سوق تلا حال حتى انتو كان ورلا حتى فرسوا وربك هاي سكت جدنا ورواله بابينا ورواله جوبي عند هاي صاحب يال انا هوي مقرة امي امانة وباهنا صاحبنا كله هلم انا كنا متقلنا اسبار فاميلي اسبار واحد ما صاحب هوي نينكو عقدة قاضي ينك ما هوي تنا سفر استعانا يو اسلام تسفي عودة جست عرضك هوي انا وحوي ما جرو هؤلاء نبض رجع سعينا هنا واحد عن سيف جود فيريا ضد في عن ما هاين ضد نظيف ميهم ضد أو تني مري ولا كسقينا ميهم مركز هؤلاء نبض يسار لكن انتو أو إسبارني وحن كل ألف تجار كسر حري أو يعني إسبار ولا ديد ضد كي وديد أيام ما تقول رياضنا بقر كهؤلاء نح بقر كإسبار بقر ككوسيج بقر كسكو نح إسك نق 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 لا كوسيج دبي بتري سيرك لو جري هاي أنا صح سنة مدينة هذا هي المانتين ما هي دارد ما هي قبل يسيرك بتريق لوجو جوري هوي ما هي والمسيس يعني غير كي حيان سيرك بتريق قبل لوجو جوري هوي نيم أنا حد عثرت من حيث صدق سنة هوي قد ما صاحب أنا جوري بلا لقى هيست أنا نعي بوب هيست أنا هرسل له هلا شار هوي هكو قبل صاحب ما تمان أنت وحاوى أمني يا مانك جراري جلح وكسقين الحاوى صاحب أنا والله إيه بلا ترى حتى هذي شغل ما قلوا هاي سومالي هذا هاي سيرك بتريق لوجو جوري قبل لوجو جوري مساكين تهمدين ترى صاروري يا لا يفعل يا هاين قبل هاس ما دارو يا هاين ما رحوين يا هاين ما بيانا عدد كي هاين يا هاين انا قلت لي شيء بقرة والبقرة ترو والبقرورة بقرة والبقرة ترو والبقرورة اي بتري سيرك لوك شوية مارك اللي يساقك او الله قبل ما يستا ايا بتري انت اللي جيحو ايا لو شوية سيرك لوك شوية عاشي تد بتري يلش وعرقتين عاشي تالك سمي تاريخ لما ترين انت صاحب انا يقوم الدقاء يسد هوي نمو عرض كهوي انا يسوك دوري قلت الله كهدي هوي نمو تيتوغي ومريان كه واكاس قل مدو واقل لانا هاي او ميلو بواقل لانا او وحاكو يقرقر واشقين لاي هاي او ميلو بوعينك يا كخر حنيسين او ميلو بوحاكو يا حنان يا حنان موريان تبايسي او سنة الرسول كان عليه سلاة الشيغنا سنة والجماعة يرقى جحسد او رسول كان عليه سلاة الحوالاء دعا يا قلنا هاي ميلو بنتا تقلسين او حتى او شقين لاي هاي قرقر جيسي افريكي قرقر واشقين لاي عبا صوماليا ماركو عينك يسين تاتك جيشان مالنا نعيدا لقى قرحينين مالا انتا جغلوا قشان وحي قران مالا صاحب هوي اسكداية خاصة دي لو سادك دقا حتى قرين واتوغو عروت الدم الجديد ولا اسكالينا كان كسما هاي جوغا لقى حرينا كوا الجسير وطيلا صارنو جيلا قالنا اسبارنا دقنا لقى حرينا يا وابنا هاي عينك وحانا قرن كمحيل محوها اسبارنا عانكو كوئ والله حرينا وجيلا يصوروا الله ورا حينا أحيا ودني آل تاجين دل كل حرين صاحب يا وأنا ما نؤمن من نولين أو أساي نعي بوب وكذا رجني من نولين وحرين تدل كل لو يستاج توكلان دل كاري يقولوا يا صاحب مراك نكون من ذي فناء إنجليز نكون من ذي فناء أنا من ذي سنيس أبني دل كان واحد جات كوا عيدا كبريتش كوا صاحب أنا رد كوسة يقول أنت كم نصي أو بس لسه قوم يستيو ترى أنا الفلاي أول داري بكتب لقول داري عيدا هو أنا رد تنيشة أول حتى عصير كرمال لو سيا أن ملا رسرسي ملا مهم كدولة أن لو جبني بني نك ودني بس وراء قصي كودن كان إنجليزي نك عدنا كقصي كقاضي لا ما أقول واي هدي أنا قصي لي على ليش قال ما رح أقول أنا دارك وحلا يا بعنا نشيجن ساس ملا بمس شعب كمهم الدولة وحد رجع قصي كحتى ودك إنجليزي كداري عصير ساكو هشوي أنا كتاه ساكو هش قصي كدولة دوسة كود دتوا على كتاه وحلا يا بقف إن جرجر قصي كهما لقولي وحول نك بريتش كدل كيسو إلى علينا يا حبنا هدوارك وسوي شيء وعلي حبنا عرفت ما هو نعنى حتى من الله سيقص كاس حتى واحد كل نيك ودني قاس كله خبر قحطي وقحص الله ما أقول ويا ما بكيني كفت أبني قدر كله اللي هاي إسلام تعرف تيدي شيء صاحب يا وحي ويا الله ما جرت صاحب لفت قار قار إلى هنا لفت يقص تام كنارت إفري سينجل ده يوم كنا أنا ما أسا سكت السنة وقت عيل بور نقص بس أنا ملحوين هنا قار قار إيه ما فهم يسين الله نفت يقص كنارت مال أنا عيد اللي جوبين أما اللي جدي لين والله إني سجل نفت إله يا أوي ما دنا نفت إله حساسية لأن وقوان هذا قصاي عاصمة دقو نايتوك صوب الله بلي لقد إت أي نافان مال صاحب هوي نمد الوش يا وابن وابن أكو نقار تدك كورة جرايا حساس شيء نساس أقولي له هاي صار في الله وحكو هاي معي هذا نكي أو تقرأ جها أيا لقى أمر قادنا معي هذا يسوع قر محوانك مجيء عيسى أرنك محوانك أسمك مجيء عيسى ودمدي جريه
arniki jarnaalka sheeganaayo tuugo ahaayo waxaan kulay dalkay xeego ku heysta magaciisa maxuu ahaa alla magaciisa ugu wareeganaa ninkaas afilada deganaan jiray maanta waxaan kulayahay odagi waan aragteen anee waxna macaaradaa ee baaga waxna macaaradaa ee waxaan rabaa waxina saxaan rabaa waa gariiraa waa gariiraa adiga baasaa sidaysus waa gariiraa adiga ma aragteen ee baaga waxaan rabaa inaan saxay macaaradna ma ihiye dawladda waxa ku bin lagu siil rabaa in baadkeena laga soo xirtay xeeheed in baadkeena laga soo xirtay maanta ana xaqiiqda ina gariiraa waxna macaaradaa محمد عبد الله فرماجن انت اللي سو استاغا لمبر 4 او waxaan kula taalooy kale soo istaagaa mudaharaad iyo caay iyo been iyo balaay hata ciidanka naaga loo soo diray in aragteen kale mooyay ciidanka waardiya waardiya antay soo istaagtay ay la wariya mi dili ka soo wariya aha wariya ay dili ka timiya moogi mujeedin ninkan ma farmaajay u soo diray mujeedin alla maxaa been mooryaanta iska dhaadhi jiray waayahay beenti waxa weey xaqiiqadeedu way soo baxday anaga waxaan hore idin kugu sheegnay abgal shir ayay qaadan doonaan shirkaasina waxa way waxay kaga hadli doonaan markaysay diidada xasan sheekh maxmuud hadda aan idin la hadlaayo maanta magaalada muqdisho ay fadhiyaan abgal iyagoo dhahay xasan sheekh oo qiyaarta ah wada wax shaqeynaya iyo wax shaqeyn doona ma ahan kulli waxaan rajaynayaa live baan idin kaga shiday live kan korreey waan shidnay macni anagoo idin macni idin sii deynay codka markaysay abgal كله يهضن هدار بتان وين كل علي كرا واحد شدام ملك معني أبقال وحيلين حصل شيء هو يسرك kutugi mayno waan iska ka celinayaa xasan sheekh maxamuud ayay taageen xaqeenana macni adiga ka tugi mayno ninay wada tala macni ma keen kanid hadal habar gudi waxay leedahay qof baaba noogu dhashay anaga markayse oo noogu rimay koonfur Soomaaliya saas markuu sheekhu yiri oo inta hawada ka yimid sheekhu ku soo agdhacay sheekhu aniga waaye bar hadda dalow yiri waayay sheekhu tuu qoyi u soo jeesto yiri habar gidiray kaalay habar gidiray kaalay habar gidiray kaalay oo yiri yaalay asbuuc inta la jooginba ayagoo raxan raxana ayagoo mataana jamaaca jamaaca ayagoo halhala ayagoo labalaba ayagoo ka badbadan ay tageen maalin maalmaha kamida waxa la yiri saano kale ayadoo xirti meel la fadhiyo sheekhuna uu u mudaakareynayo ayaa mudaakaro aad iyo aad qalbiga u taabanayso sheekhu xirta u mudaakareeyay markaasaa xaaji yuusuf xasan khaliifkii loo soo diray dhulkan galgaduud dankeedaas mataqaanay qabiilka la yiraahdo saleeman ayuu ka dhashay asagana loo soo diray dhammaantoodna smucdamkooda wax yar mahane reex xaji yuusuf waabaye marka wuxuu sameeyey sheekhaas ayaa wax habar gidir ah ama dadkan gobollada dhexe dega asaga ugu horreeyo taga markaasa waxaa loo xirta u bixiyeen ilaa keligiisu ka joogaaye yuusuf habar gidiray u bixiyeen yuusuf habar gidiray u bixiyeen ayagoo marka sheekhu mudaakareynayo oo wuxuu ku macaansaday aad iyo aadna ugu dhadhamay mudaakaradii Sheekh Cali Maye markaasoo wuxuu yidhi qalbiga waxaa ka gashay mudaakaradan nuurkan iyo qalbiga waxaan saan u saameynaya ciddaadii ma ka maqan tahay a qalbiga ka gashay isla markiiba Sheekh Cali Maye waa daalacday markaasoo wuxuu yidhi xiray xerta nin ka mida ayaa riman in ilaahay inuu dhalo u sahlo faatixada loo maro saas markuu sheekhu yiri oo inta hawada ka yimid sheekhu ku soo agdhacay sheekhu aniga waaye war hadda dhalow yiri waayahay nuurkan iyo mudaakaradan iyo khayrkan aad wado tolkaygii iyo dadkaygii ma ka qatsantahay buu markaasuu yiri ma intaas wax dhawad la rimaneed haa
شيخ أنت وقوي أسوأ جستوي هبر قديري كالي هبر قديري كالي هبر قديري كالي أو يريالي أسبوع أنت على جوجين بقى أيوة رحم رحمة أيوة متر أنا جماعة جماعة أيوة هلا هلا أيوة الله بالله أيوة كبر بدن أي تغير سيدا ساعة مركب متر أنا أي ودن كيبا أي متر وعلى يعني مركب ساعة شوي أوت تغير بقى حاج آدم وهذا أنا قد دري دري عن متر أنا شيخ النية يا رجع مكي تغير شيخ بلده وكد بشي يا واحد سكون عاي يا غلا كلا ماشي دكان والله ده